marka hore ilaahay baa mahadnaq ilaahay baynu mahadnaqayna doorashada dhacday nabadgelyo inoogu fiday shirkan janaayadeenu qabannay wuxuu daareeyay hambalyo hambalyada waxaan u horreysiinaynaa bulshada somaliland ee doorashadii si fiican uga qayb qaadatay meel kastoo joogtada waanu hambalyeynaynaa ee aan deeri deeri hirdiin waanu ku hambalyeynaynaa waxa kaloo aanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashadii maanta aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa ducana waanu ugu daraynaa waxaan leenahay hawl badan ayaa maanta kugu gadaaman ilaahay ha kuu sikdo hawl weyn oo dalka taalla oo kugu gadaaman waxaanu ugu ducaynaynaa allah u fudeeyo hambalyo kale waxaanu u diraynaa madaxweynaha maanta xilka ka degay waxaanu ku hambalyeynaynaa labadii doorasho ee isa saaraa eena cidi kula laba ahayn waxaa kaloonu ku hambalyeynaynaa sidoo fiican ee uu qaatay madaxweynaha cusub uu hambalyeeyey isagana waanu ku hambalyeynaynaa waxaa kaloonu hambalyeynaynaa saddexda xusbi qaran ee soo baxay saddexda xusbi qaran ee soo baxay ee ku guuleystay doorashadii iyadana waanu hambalyeynaynaa waanu soo dhaweynaynaa gaar ahaan waxaan usii hambalyeynaynaa xusbigii ku guuleystay ee wadani intaa markaan dhaafo waxaan ku soo waruurinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121 usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab story.